It grows. So what happens? The fruits ripen from down here. Yeah. So you cannot find this fruit as ripen before this one. So this one ripes first. Then once you remove it, you cut it. maanta waxaan joognaa Latia Agribusiness Greenhouse koodii. Waxa waa greenhouse ka tomato farming. Tomato lagu waxeeyaa. Tomatada noocan waa Anna F1 ekarkii markii la dhaho 70 meter square waxay ku siinaysaa 75 tan bay ku siinaysaa meter square kina waxaa looga tashtaa 65 ilaa muxuu ahaa 60 ilaa 65 kilometer halkii meter oo square ah yacni haddii si kale hadaa u dhigo geedkii wuxuu ku siinayaa 30 ilaa 35 kilo maasha Allah variety fiican waaye aad ay u fiicanta variety-gan production-keeda ma xumo aad bay u fiicanta aad iyo aad shan xabo afar xabo lix xabo tomato production greenhouse-yada cashiradooda insha Allah marba beeraleyda Soomaaliyeed uga hadli doona insha Allah si fiican ugu sharxi doona qaybaheeda kala duwan management-ga waxa loo baahan yahay trelliska cashiradaas oo dhan insha Allah habka loo xirxiro habka maartay loo daaweeyo cashiradooda dhan insha Allah marba maartay in kaga soo hadli doona maanta just a trip yar baan ku imaaday meeshan insha Allah كل فرايتيada ugu fiican mar dhan baa ka wada hadli doona insha Allah mar baa waqti siinayna laakiin halka waxa iga muuqda shaqo aan caadi ahayn inaba oo aad u muhiimsan أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد ويعطي دون ما حدي waxaa waaye Anna F1 noocan variety-gan waa variety aad u fiican wax production-keeda 5 6 bay u saaraysaa markaa fiiriso 1 2 3 4 5 6 7 almost 7 1 2 3 4 5 6 7 this is 5 this is also 5 tanna waxaa waaye tanoo kala fiiri waa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sagaal xabo waaye variety-ga waa Anna F1 greenhouse-kan joogno waxaa la dhahaa Latia Agribusiness oo greenhouse-yadoodii meeshan koorsooyin waxay ku sameeyaan beeraha qofka daneeya beeraha oo 6 months la sameeyso ama 6 bilood ama 4 bilood 3 bilood 6 bilood hal sano training yar qofkii rabo kale meeshan waa lagu sameeyaa marka insha Allah ku soo dhawaado